qaar ka mid ah murashaxiinta xisbiga mucaaradka ah ee uu cid uga sharaxay golayaasha deegaanka iyo wakiilada gobolka saaxil iyo weliba madax dhaqameed sir jaraa'id si wada jira u qabtay ayaa waxay xukuumadda Soomaaliland iyo madaxweynaha Soomaalilandba ugu baaqeen in doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada madaxweynuhu xilligoodii ay ku qabtaan, waxayna sheegeen in doorashooyinka golayaasha deegaanku weliba muddo dhaafeen imika oo waqtigoodina la taagay xilligii doorashooyinkaasi la geli lahaa. Madaxweyne Biixi waxay ugu baaqeen in golayaasha deegaanka ee hadda joogana uu sida ugu dhaqsaha badan la u kala diro, inaanu baaq dheer xukuumadda ugu dirno dib u dhaca doorashada ku yimi ilaa imikana kolba uu hadalku ka taagan yahay ee aanay xukuumaddu weli si rasmi ah maradii iyadu ay hayso xilkii ummaddana u igmatay aanay weli wax tanaasula ama si rasmi ah ugu dhawaaqin inay isu soo dhaweyso dhinacyada asxaabta ama xisbiyada si mowqif loo qaato in doorashadu qabsoonto. Yaa uqaashaba, waxaanu ka hadlaynaa waa baaq, baaqaasoo ku saabsan doorashada in loo qabto haddii aanu nahay musharaxiinta u tartamaya golayaasha dalka baarlamaanka iyo deegaanka. Taasoo aanu ka tirsanayno inaan doorashaba aanay xukuumaddani haabkeedaba hayn inay qabato, marka waxaan doonaynaa mudane madaxweyne bal inaan nagu qabataan sida ugu dhaqsaa badan leh doorashadii. Waxaan halkan baaq dheer uga diraynaa xukuumadda hadda talada haysa ina ay doorashada la cayimo, in doorashada la cayimo oo xilligeedii ay ku qabsoonto si ay isbeddel annaguna aan ugu keenno. Haddii ay doorashadaasi qabsoonto, mudane madaxweyne waxay sharaf u tahay qaranimada Soomaaliland, ummadda Soomaaliland. Marka waxaanu aad iyo aad u jecelnahay in hore aad u soo dedejisid mudane madaxweyne. Waxaan kaloo mudane madaxweyne kaa codsanaynaa annagoo ah haweenweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, aad noogu ballanqaaday kootadii dumarka in badanna aanu sugaynay, hase ahaatee weli waxba aan nalo ansixin. Anigoo ku hadlaya dhalinyarta afar dhalinyarta gobolka Saaxil, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan halkan baaq ugu diraynaa in doorashada uu noo qabto sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Dee xilalka dadka u tartamayaana ay jaaniskood ay ka faa'iidaystaan baan duunana. Kursigii inuu dee qof iska yeesho oo 9 sano iska saarada maaha. Waxaan duuranaa inuu kursigii dadku jaaniskiisa wada u tartamo uu ilaa baarlamaankiiba 17 kii kala 9 dib markaa qof urku 9 sanood garay meesha kursiga uu yahay uu meesha iska yeelanaya. Doorashada mudane madaxweyne dub u dhacday ee waqtigeedii dhaaftay iyadoo warwar laga qabo doorashada docitaankeeda xilligeeda inay ku dhacdo warwar laga qabo ay ka qabaan ummaddu. Sidii madaxweyne Daahir Riyaale ee geesinimada lahayd oo u qabtay doorashooyinka mudane madaxweyne u qabo. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay doorashadii dubbay u dhacday in badan bay iminka dhacsantay, dee doorashada qabo oo ku dhac yeelo oo madaxweyne adag noqo. Waxa weeye hasho hadday fool badiso ilmuhu inuu ku dhinto caloosha waa wax dhici karta. Taasi waxay ku salaysan tahay wax waliba waqtigii loogu talagalay inay qabsoomaan ayay sax ku tahay. Madaxweyne, waxaanu sheegaynaa inay waxa weeyaan dee la qabto doorashada oo dadka da'da yar ee musharaxiintaana maskaxooda dee maxay tahay lala eego oo waddanka dee la kala socodsiiyaba fiican. Madaxweyne, madaxweyne doorashadii baarlamaanka iyo deegaankiiba way muddo dhaafeen, waliba si waa leeyahay. Madaxweyne, madaxweyne sida ay madaxweynayaashii ka horreeyay Riyaale iyo Sinaayo u qaateen go'aamada u qaadaan ku leenahay. Madaxweynaha waxa ku soo baxay doorasho si cadaalada lagu codiyo transparent oo dhexdhexaada oo qabtay madaxweynihii ka horreeyay Axmed Cabdi Maxamuud Sinaayo. Madaxweyne, markii aad oolayn tirtay qiidi kaambeyn